godka jacaylka waxa uu ku yaalaa goob cagaar ah oo dhinac walba ay ka xigaan caleemo soo jiidasho badan oo si heer sare ah looga shaqeeyey. Waa halka dad badani ay lamaanahooda jacaylka kula qaataan. Waxa uu ku yaalaa dalka Ukraine oo ah dalka sideedaad ee ugu quruxda badan Yurub ee dadka dalxiisayaasha ah ay aadaan sanad walba. Goobtan soo jiidashada badan ee dadka dunida ku reebeen xusuustooda ugu quruxda badnaa ee lamaanahooda ay jecel yihiin waxa ay ku taallaa goob ka mid ah goobaha ugu cagaaran adduunka. Waa waddo tareen oo ay ku daboolan yihiin geedo iyo dhir cagaar ah oo la suray silig macdan ah oo waddada ku dhirirsan. Xilligii hore waxaa loo adeegsan jiray in qoryaha loo sii mariyo mid ka mid ah warshadaha maxalliga ah ee deegaankaasi. Socodka tareenka si joogta u maraya waddada iyo geedaha fooda isku haya ayaa sameeyey waddo god oo kala ah oo cagaar meel walba uu ka xigo, meel gaar ahna ku taala. Godkan qorraxda iftiinkeedu ma soo gaaro, arrintaasoo ka dhigtay inuu yeesho muuqaal romantic ah oo ay ka helaan dadka iscaashaqsan naafaha kala duwan ee dunida, gaar ahaan maalmaha deyrta. Godkan ayaa ku yaala deegaan yar oo loo yaqaano Galvan, mid ka mid ah deegaanada yaryar ee dalka Ukraine uu caanka ku yahay. Sanad walba waxaa booqda 20 milyan oo dalxiisayaal ah. Dadkaasi intooda badan waxay ka yimaadaan bariga Yurub iyo galbeedkiisa. Sidoo kale dadku ayaa ka kala yimaada waddamada Mareykanka iyo Kanada. Sidaas oo kale deegaankan waxaa ku yaala buuraha Kapati oo xilliga jiilaalka ciyaaraha barafka lagu ciyaaro, lagu safro, kalluunka laga soo dabo ku darso. Waxay kaabiga ku haysaa badda madow ee Black Sea oo lagu tiriyo inay tahay goob laga helo jawi dhexdhexaad ah xilli kulaylaha.